wax wanaagsan saaxiib yaal kusoo dhawaada warkaas waxnimaha redio kulmiye qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah xafiiska xeriraalyaha guuddi jubbalan oo laamaha ammaanka faray inay u hoggaansamaan shuruucda iyo xeerarka u degsan heenta dadka la tuhunsan yahay gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe oo sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shakhsiaadka xiriirka la sameeya al-shabaab mucaaradka kenya oo loogu digay inay ka baxaan wadahadallada dowladda oo la filayo dhowaan inay yeeshaan labada dhinac xubno ka mid a guddiga sare ee laas caanood oo somalilan ku eedeeyey inay maxaabiisti ay ku qabteen dagaalka ay ku qasbayaan inay kirtaan dembiyo aysan gelin degmada cabdicasiis oo xalay ku guulaystay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka ramadaan iyo reedo kulmiye warbixin gaar ah ayaa inkaga henaa iyowasiirka arrimaha dibadda sacuudiga oo markii ugu horreysay gaaray dalka syriya muddo dheer kadib

kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaa ka dhamaystiran hadiianu ku bilaabno xafiiska <laughs> xeer ilaaliyaha guud ee maamulka jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ay faryalamaha ammaanka booliiska inay hogaansamaan shuruucda iyoweliba xeerka u degsan haynta la tuusanayaasha iyoweliba baarista dysanayaasha ku xiran goobaha sharciga u asteeyay sida saigyadarugaha wliba ee xasiyada qodobo muhiim ayaa lasoo saaray oay kamid yihiin qofka leraa waa in afaagudahooda lagu horgeeyo maxkamada sidoo kaleeto sargaalka ay soo gaarto warbixinta dembiga waxaa la farayaa inuu dibudhac la-aan amataarka ee wardembiyeedka usoo gudbiyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud sidoo kalee waxaa kamid ah in laamaha sare ku xusan in ay u fudeeyaan gudashada waajibaadka shaqada ee waaxda kormeerka xafiiska xerilaaliyaha guud ee maamulka jubbaland ayaa kamid ah gudoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe ayaa sheegay in tallaabo sharci laga qaadi doono shakhsiyaadka xiriirka la sameeya al-shabaab wariyeene bashiir cali daahir ayaa warka la diyaara gudoomiyaha maamulka gobolka shabellaha dhehe axmed meyre makaraan ayaa mar kale ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmada jowhar inay ka fogaadaan xiriirka ay la sameynayaan dagaalamayaasha al-shabaab xilli uu sheegay in haatan gobolkoodu sii dhacayo al-shabaab gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellaha dhehe axmed meyre makaraan ayaa shacabka u sheegay in haatan loo baahan yahay in ay la socdaan id albo guryaha ay ka kireenayaan qofko gurigeeda lagu arko ama qofka gurigeeda ku qarisana mas-uuliyadda bariidaqaadayso mas-uuliyadda les lama laho inta dhibaato ku gaartaan u haysanaa okaas lannahu qofka haddaad gurigeea soo dejiayso haddoosan qof ammaanho laga nabadgele ahayn inaan guryahana dejino ma baha qof kastoo qofka gurigeeda dejihayso waa inay iska xaqiijisa iska hubiso waxau ya inay iska ogaato waaan rabnaa marka inaanan hoosna u jeesan oon runtaa u sheegno inaan iska dhicinno nimanka dadka dhibaatada ka maleegaaya magalada dhexdeeda inaan iska celinaan rabnaa cid kasta ciddi kulug leh ee la xiriitae taleefoon kala shaqayso oo waxay dhex maraan ood ogtihiinna waad soo sheegiysiin tilaabo sharcigaha laga qaadaa cid looga heybaysaa ma jirto meelna aanan uga herinoon meel iska saarnaan rabnaa ugudambeyn shacabka ku dhaqan magaalada jowhar ayuu u baaqay inay foojignaan dheeraad ka galaan فرحت كده قال ما يعيش على شباب السوق ايه له يو جدها مجال هذا الجوهر سلوا عقدي أمني جنا أي إذا ما ذا أمان كأي قيان سوق ده أمني جنا مجال الجوهر بشير على ده الراديو كل مية جوهر

maalmaha ciidda bare aadan cali oo ka mid ah soomaalida ku nool dalka kenya ganacsi kala duwan ku leh ayaa waxa uu tilmaamay in haddii mucaaradka ka baxaan qorshaha wadahadalka ay keeni karto dhibaato weyn oo saameyn ku yeelan karaya nolosha soomaalida kale isagoo hoosta ka xariiqay in dowladda ay qaadi karto tallaabo looga hortagayo dibadbaxyada rabshadaha wata dowladda waxay shaacaysa wadahadal wada hadalkaas waa in mucaaradka ay la gasho dowladda ay la hadasho hadii laakiin ayado n wadahadalla sameynin mucaaradka ay maaragtay kasii hadlaan oo yirada waxaa sameynena iyo intaan ka boodena yo waxaan loo joogin runtii waxaau arkaa hawshaas int hawl fudayd ku ah mucaaradka mana loo baahno arinta hadii ay dhacdo oo mucaaradka ya wadahadalka aa la gaarin ay sameeyaen waxyaal ay ka hadleen

walaahi waddo u furan dowladda ee aan dhahayn in uun hal meel looga soo wada jeesto inay jirta mamaleyna sababto ah dowlada hadeybi ku tiri wadahadal baan diyaar u ahay adigana aada yani waa waa arka ina taay abadb xaalada magaalada nairobi ee dalka kenya ayaa degan iyadoo mucaaradka raila odinga mar kaleeto ay doonayaan in maalmaha ciidda dabadeed ay banaanbaxyo waaween ee ka dhigaan gudaha magaalada nairobi xubno ka mid ah guddiga sare ee magaalada laascaanood ayaa somalilan ku eedeeyey in maxaabiista ay ka qabteen dagaalka ay ku qasbayaan inay qirtaan dembiyo aysan gelin wariyheene cabdinaasir maxamed maxmuud ayaa warkan la diyaaraa inkastoo xaaladda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ay degantahay maalmihii lasoo dhaafay haddana waxaa jira in ciidamadii dhinacyada ku kala dagaalamay ee laascaanood gudaheeda iyo magaaladeedaba ay dhinacyada ku kala qabseen maxaabiisa kala duwan somalilan ayaa waxa ay soo bandhigtay marar badan maxaabiist ay ku qabatay dagaalka laascaanood kuwaas oo kasoo jeeda laascaanood waxayna sheegeen in ay sharciga waafajin doonaana maxaabiistaas la qabtay qaarkood ayaa maxkamad la horgeeyay halka kubo kalna weli ay ku jiraan xabsiyada magaalada hargeysa ee maamulka somalilan xubno ka mid ah guddiga sare ee khatumo ee laascaanood ayaa waxa ay maamulka somalilan ku eedeeyeen in maxaabiista ay ka qabsadeen in maxaabiist ay ku qabteen dagaaladii ka dhacay laascanood i ku khasbayaan inay qartaan dembiye aysan lahayn taasoo walaa hoogan ay ka muujinayaan dhinacyada laascaanood guddoomiye ku-xigeenka guddiga laascaanood warbaahinta la hadlay ayaa si kulal ugu eedeeyey xukuumadda somalilan in arrintaas ay sii qorshaysa mar hore islamarkaana xubno gaaraya ilaa i shan maxbuus oo dagaalada laascaanood lagu qabtana ay sheegeen in markaas la horgeyn doono sharciga islamarkaana dhinacyad kale waxa uu sheegay in dadkaas warbaahinta ay kaga hadaysin doonaan muuqaalo iyo codadna ay ka soo duubaaan taas uu sheegay haddii warbaahinta qeybaheeda kala duwan lagu soo bandhigana aysan waxba ka jirin wuxa uu hoosta ka xariiqay in maxaabiistaas waxay sheegaan aysan waxba ka jirin isla markaan yihiin dad qasban sidauu hadalku u dhigay gudoomiye ku-xigeenka guddiga laascaanood oo warbaahinta la hadlay isagoona ugu dambaynta dhinacyad kale ugu baaqay in arrintaas ay ka waantoobaan dagaaladii ka dhacay aagga waqooyi ee laascaanood gaar ahaan aagga gooja cadde iyo dhuya xuunsho maxaabiist lagu qabqabtay oo ay nimanka hargeysa iyo burco kasoo duuray ay qabteen in qeyb ka mid ah jeelashii ay ku xidhnaayeen xarunta jeelka hargeysa ki lagala baxay nin kastana indhaha laga xidhay lana jeebeeyey oo gacmaha dib loo xidhay waxaan ka warhaynaa in lagu khasbayo maxaabiista ah dil iyo handadaad kadib biyo lagu hafiyey isla markaana garbaduub loo xidhay qaar ka midana lagu tuntay laguna khasbay iyadoo qanjaah laga mudayo inay qirtaan dembiyo ayon weligood gelin maxaabiista ah wixii ha dhowto laga duubo ama la keeno miidiyaha inaan waxalaale wax ka jidaa jirin cid waliba inay sidaa ogaato maxbuus <muchos> dagaal diinta islaamku waxay ka qabto iyo shareecada islaamku waxay ka jidaysay nin waliba cid waliba oo muslini waa ogtahay shuruucda caalamiga ah ee bani-aadamku samaystay ee laysku raacsan yahay waxay ka tidhi ama waxay qoraysana waa loogyahay maxbuus dagaal in anterfiyo laga qaado in sawira laga qaado in la muujiyo inay mamnuuc tahay in wuxuu sheego aanuaanu xor u ahayn cid weliba way ogta waxaan uga jeednaa haddii berri ka maalin maxaabiistaa qaar ka mid a wa-aannu ognahay ilaa lix ama shan inay gaadhayaan shan ama lix nin inay gaadhayaan oo degaankan ka soo jeedda in wixii ay ka qirtaan mediya inaan cidina qaadan karay hadalka kasoo yaray guddoomiye ku-xiigeenka guddiga laasacaanood ee maamulka somalilan ayaa waxaa uu kusoo aadayaa xilli xaaladda magaalada laasacaanood ee maalmihii lasoo dhaafay degneed inkastooo hadalkiisa aysan weli ka hadlin somalilan ee ah in maxaabiistiay ku qabteen laasacaanood ay ku qasbayaan in ay qirtaan dembiyi aysan gelin degmada cabdicaziis ayaa xalay ku guulaysatay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka ramadaanka kayenen warbixintan wariyana xasan maxamed xuseen ayaaa diyaa tirinta cishooyin dhowra kadib xalay waxaa lasoo gabagabeeyey barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka ramadaan oo ay qabanaysay idaacadda kulmiye tartanka oo tiigsaday sanadkii labiiyi tobanaad waa bokle o xusuusin mudan farxadda guushe iyo qaraarka guuldarada oo isbabar socday waxaa kama dambays gabagabada tartanka yimi oo xalay foodas daray degmooyinka cabdilcaziiz iyo kaaraan oo ah laba degmo oo deris ah garashada su-aalaha way ku badnayd labada dhinac balse waxaa jira kuwo kasoo baxsaday oo si kaamila uga war celisay kulmiye

سيدوك الروائي عبدولي أبو بكر عبد الله وكم ده جودي قتر تنكى. عبد عزيز تضبط لويدية لويدي تضبطي لويدي وحسس صح

u noqday degmada cabdilcasiis tartakeenii finaalka ahaa ama noo soo socday sidee y labaatanka habeen ee ramadaanka cabdil casiis ayaa kaalin koowaad ka gashay kaaraan labaad ayay ka tahay shibisna kaalinta saddexaad ayay ka tahay kaalinta majaajilada waxa ay lahayd daqiiqada in doora kuwaas oo lafdhabar iyo muhiim u ahaa barnaamijka intuu socday لما شيء يا شيء ترى أنا أنا بكون مشغول صار. وحلا عمرنا ما هو حلا دقيقة يلا يلا هذا يا حي. هذا ورا ذي جاي أكو سؤال. محل السؤال وايد سو جوب شو جمي يعني ما مقبول برا. لو جم السؤال هنا أنا هو حي كقرية. قرية هاي هاي أنا قرية شو وايد. إسكو ما كي قبضت مريس هنا واحد. إسكو ما كي قبضت. هنا وحنا. مسكو. لحو. هل كوات الضوء؟ مس لح مرك. مس لح مس. يلحوه. مس وحبو.

مدام إيه أنا جوش أنا جحكة أنا مرتين وحلاه هاي قاعد أيه سنتين إذا كان السادة وصل ترتنك وصل قبل كشان ترتنك e degmada cabdicasiis guusheeda waxaa ka dambeeya wax walba waxa ugu horeey loo mahadceliya mudanta alla subaana watacaala marka labaad waxaanumahadcelinaa saaxiibada quruxda badnaay ee degmada cabdicasiis halkan usoo xaadiray macalimiintii dalinyaradiiquruxda badneed ee watia badan juhdiga badan cilmiga lasoo baray cilmigodi ankafaadysanay oo si qurux badan tartankaan maalintau bilawda ilaa hadda maalinta la joogo oocaawaafinalguulaysanay intaas ayaasuurgelisaiegmcdinasiibku waa halkiisii balse dadaalka ayaa kaalin horseeda degmada kaaraan waxay soo bandhigeen tartan la ammaano balse dhibcihii ay keeneen ayaa dhigay kaalinta iyo inay ku daba feelaan cabdilcaziiz ugu horrayntii mahado idin lebe subxaanah wa tacaala ayay u sugnaatay e inoo suurta geliyey haddii aan nahay u tartamayaashii degmada kaaraan inaan soo gaarno heerkan iyo weliba heer la mid ah intaasi kadib e anankoo ah ee utartamayaashii degmada kaaraan ee kana mid ah markaasi barayaasha macalimiintii ee u tarsamaysay degmada kaaraan waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa heerka aan soo gaarnay oo degmooyin badanoo asaagayna aysan nasiib u yeelan inay halkaani soo gaaraan e kaalinta labaad aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay e sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa walaalaheen reer cabdicasiis diriskeenna xalaasha ah iskudheyli tirnaanta su-aalaha iyo in xoogga la saaro taariikhda dalka waa kaalin kale oo sheegid mudan أستاذ احمد نور دالي او کمی دا مامور کسری اسکول دا بنادرسون او سؤالها برنامش کدیاری نی تنی سیدو کلمر کی لب لابه ترتن که ایا دل استعی وقتی کلا سیو دیارین ت سؤالها یا سیدو الله ایلالیو <سؤال> تا سو دادن ویا شی قروح دا ترتن که برنامش کن تاریخ دا دل که یا ترتن رمضان رمانتی و حکد هاي هی ترتما دا اما یه حیا به لوگو ترتما ایو آدوج دوی هی برنامش کن دمانتی سبول اما این کد وابد تاریخ

iyo banaadir zon aysan isugu imaanin wax su-aal ah oo la isweydiinayo ama wax la saxaayo wax khilaafaba isugu imaanin barnaamijka taariikhda dalka wuxuu isku xiray oo u noqday il aqoontu kasoo maaxato guud ahaan bulshada abwaan xirsi dhuux oo ah guddoomiyaha golaha abwaanada ayaa xusaya in tartanka laga dhaxlay faa-iidooyin badan taasi oo muujinaysa inuu buuxiyo boos muhiima sida an la og yahay tartankani faa-iidooyin badan ayuu uleeyahay mxuu ahaa ummadda soomaaliyeed faa-iida koowaadna waxaa iska dhex arkaya قف كترتمها، فإذا لبعضنا واحد اسقده حركة يه، لقي يسته، وود يساقونتك دريم ياء موهها لقي يستقر تنك، فإذا سدحاد جوش الدقمة محوها قاضي أيام محوها كف كرتا فإذا أفراد قبل كاس أدن أو محوها عدد كيسو، اسقتميان مركوه حلا يهدمان مانتين دتك كقريب قاتر ما هن هم بليو، سدوا كلو واحد خاصة وود لودريا إذا عدا كل مية يو تي في أصل oo run ahaantii yacni muuqaalka quruxda badan iyo codbaahinta nadiifka ah oon tashwiishka lahayn shacabka soomaaliyeed ku gaarsiinaya korjoogteyntai iyo kaalinta maamulka degmooyinkii tartamaya xalay ee tartamayaashooda waa arrin kale oo sawir ka bixinaysa in guusha si wada jira loo raadinayay rawde cabdi cali oo ah guddoomiyaha degmadacabdilcaziis oo noqotay horyaalka degmooyinkii iyo deegaanada gobolka banaadir ee labaatanka ah ayaan wax ka weydiinay bal inay suurayso guusha ay gaareen ee usoo gogol fadhiisatay annaga waxay noo tahay hididiilo weyn cabdicasiis waa degmo xadaariya waa degmo multicultural ah waa degmo maxay ahayd toole history aqoon iyo sports baa ulahaan jirtay baagaroonkeedii waqtiyadii gaabiskana waxaan aaminsanaya inaysan helinin qofkii ku haboonaa maantana ay u taagan yihiin dhalinyaradeedu iyo maamulkeeduba inay kubciyaan dhallinyarada aqoontooda iyo maskaxdooda aniguna khaasato ahaan da-dayda iyo maskaxdaydu waa kala duwan maskaxdayda ana dhallinyaradan la ekahay mar walba waa garab taaganahay farxad weyn waa aan la qiyaasi karinayna iyo tay meeshay soo gaareen in dreamkoodii u uu rumoobay dhallinyarada anna aan habeen walba aan la joogin in kastoo kaalintai ugu weyn tartanka uu lahaa reidi kulmi balse waxaa sidoo kale door muuqda ku lahaa oo bilay tartanka maamulka gobolka banaadir oo taabagelyaha tartanka ahaa asal oo baahinta barnaamijka lafdhabar u ahayd iyo iskuullada banaadirson oo iyaguna intuu tartanku socday waqti badan geliyay diyaarinta su-aalaha burhaan diini faarax agaasimaha radio kulmiye ayaa sharxaya ujeedka tartanka iyo intauu socday waxa muuqda ee laga dhaxlay ujeedku barnaamijku isdhexgal maadaama maamulka gobolka banaadir degmooyinka gobolka banaadir oada howlo badan oo diriseyn ah isdhexgal bulsho a nadaafada

kaaraan oo labaad cariirsatay iyo shibis oo kaalinta saddexaad gashay ayuu barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka ramadaan ee reyda kulmiye ku rar furtay sanadkan ugu dambeyntiina warka dibadda hadiinu eegno wasiirka arrimaha dibadda sacuudi arabiya faysal bin farxaan ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada dimishik sidaay shaacisay wasaarada warfaafinta dalka suuriya safarkan shaqo ayaa kii ugu horeeyey ee rasmi ah oo masuul sacuudi a uu tago dalka suuriya tan iyo markii labada wadanba ishilaafeen colaada suuriya ay kabilaabatasnokho safarkan ayaa waaa soo gabagabeynaysaa kala gonaansha xiriirka diblomaasiyadeed ee dalka suuriya iyo sacuudiga waxaana kusoo beegantay maalmo kadib safiirka wasiirka arimaha dibada suuriya fasal almiqdaad oo tagay magaalada jiddawsid kale ee ku soo beegatay xilli dalalka carabta ay ka wada hadlayaan suurtagalnimada in dowladda suuriya ay dib ugu soo noqoto ururka jaamacadda carabta warkii subax kayeenna waa nageynta